kulan wacan oo wanaagsan idin ahaan tiimba ay khiyaartaa wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona wararka kooban oo naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulaanka Itoobiya ay gabi ahaanba ku doonaysaa inay ku qabsato degalada Soomaaliyeed hadaba qodobkaasi iyo qodob kale ayaynu daawadayaal diirada ku saari doona oo horeense waxa istuudiyaha tan igu soo biiray saaxiibkay bidhaan asagu inta badan wax ka waydiin doono xaaladii ugu dambeeyay galbeedka city iyo waliba Itoobiya iyo canfarta oo ah cid lagu daaban yahay mustaqbalka iyo istaraatiijiyada ay ka doonayso iyo waliba taariikh ahaan galbeedka city iyo waliba aan ilaahde mustaqbalka umada Soomaaliyeed siduu ugu xiran yahay aan ilaahde manfaadka iyo aan ilaahde si guudba gobolkaasi u yahay global strategy hadaba waxaan markii hore ku soo dhawaynayaa doktor bidhaan bidhaan soo dhaw aad oo dhawahay doktor cornel faragodow maanta hadaan dulmarno horta dagaal aad xoogan baasa ka matqana dhacay dagaalkaasi oo ahaa dagaal la filayay maalmihii u dambeeyayna si weyn ay canfartu ama maxaa isku urursanayeen canfartu intii maalmahan anaga dooda ay ino socotay military ga ee la lahaa magaalada magali kartaan iyo galistan iyo anaga iskale dooda socotay iyaga waa key military gadaal ka mareen intii waxay wadeen marka diyaar garow way matqana ay wadeen oo ay doonayaan markale inay matqana ay dagaal ku qaadaan deegaanadii hore lagu xoreeyay balse ilaahay matqana garabkooda markale waa ka baxay guul weyn ba matqana ayaan gaarnay ceelka ariile ama wishka loo yaqaanay canrufo iyo horta ciidanka mata la wareegeen qabsadeen 2022 dabayaaqadeedii beed markii mataqna isaan oo kale ay ula wareegeen sanadii barba ka soo wareegtay sidoo kale waxay maanta ay qabsadeen saldhig weyn oo liyaada Cali Aaye yasna ay qabsadeen saldhigaasi hubki ugu waaweyn oo la qabsaday waxa dadka aad soo jiitay wiilyar oo waxa jiray dhalinyar ah oo adiga lagu qaaso 312 meelahaas oo qor weyn rishiga furtay oo dagaal ugu jiray dagaal ku jiray waayo beesha ciise garhaan reerka dega maxaa galbeed goolka city uma kala harimo dagaalkan yarkoodii weynkooda waayo nolol kala ma haystaan ba waa niman birta calashaday ha nolosha ay kaliya haystaan waxa uu weeye in iska dulqaadaan nimanka waayo adiga maanta cornelka ah meesha ku dhalatay oo hooyada iyo aba ay haday intan ku xabaalay haday nool yihiin ay ku nool yihiin qofkii kugu soo duulo oo kugu dhibaateenayo de nolol kala ma haystid meesha ku aasantaa xuduntaada wey waad ku khasbantahay marka inaad ku dhimato saadraadeen marka maanta wiilashaas yar yarka ah yaa intay qori ay ku qaateen iyo nimanka dhishiigaha gacanta laga riday iyo kadoo furteen qoriya kala sheegin maxabiis tira badan oo inta la xaqiijiyada 19 baan yaan xaqiijinay oo aragnay yaa la soo qabtay dhimasho ee horta tira male intii saa loo ururiyaa matan hal mar gudu ugu shubaa baldoos lagu rugay dhaawacan sidoo kale waa laakiin ciidanka dowladda deegaanka horta waxay ku amaanan yihiin maxabiistu markay soo qabtaan way madilaan oo way daryeelaan kuwoodan mataqaana dhaawacana muxuu ahaa way dhaawaciyaan way dala dadaalaan oo mataqaana waxay sameeyaan inay daweeyaan iyo sameeyaan ala kulli xaal annaga cadowtinimada ay inoo qabto canfar uma qabno waayo maxabiisteena day qabtaan way dhibaatayaan haddii qof dhaawac ay qabtaan ma daweeyaan laakiin waxa ilaahay mahdiya inaan kaga cansareyno mar walba okay su'aasha marka ugu dambeysay galbeedka sidka weydiinayo dagaaladan way soo noqnoqdeen dadka siyaasadda falanqay waxa la leeyahay nimankan Itoobiyaanka ku daaban oo istaraatiijiyad baa laga leeyahay gobolkan gobolkuna waxa weeyaan dhulbeereed buu leeyahay buuru leeyahay xataa macdan fara badan buu leeyahay ku aasan oo deegaanadaasi laga heli karaa hadaba Itoobiya istaraatiijiyada ay ka leedahay mustaqbalka iyo waxaan muujiyay ilaan aan far hadda maanta dagaalamaysa oo gobolka city gabi ahaanba in la wareegto rabta ma jirtee ma badaa loo socdo Jabuuti halka looga dhawaanaya ma Soomaalida la rabaa gabi ahaanba in la barakaciyo ma beesha ciiso loo aanaynayo inay lug hayay Zeelac iyo deegaanada deegaan baa lagu ciqaabaya arintu maxay tahay ni horta arinta san moodi jirnay sida hada soo baxay horta way kala fogtahayba waa annaa ma kor waxaan lahayn dadkan wadada tareenka laga waxeynaya Soomaaliya loo jeedaa waxyaal kalaan yaan sameeyneynay moqta laakiin waxaan aragnay Soomaali Itoobiya ka jecel Soomaalida deganayd waa yaa sabaxday dhakan waqooyi dhakan reer waqooyiga aad bay mataan u jecel yihiin nimankan Itoobiyaanka Itoobiyaanka madan way la weyntahay hayse ku qaadaan adduunnimada Soomaaliya mataan muujinayaan bay sameeynaayaan sadaradad marka inta u dhaxeyso inta iyada ah iyaga iyo waqooyiga in horta meesha laga saaro la raaba waa ku strategic kala qaadanaya hadda marka qorshuhu waa in nimankan jacel iyo dadka kale Soomaalida ee naceb in kala dhaxstaagin ba in kala dhaxstaagin ba lama raaba inta ku dhaxeysa ciisahan iyo waxan la kari la yahay in iyo samaroonkan ba kinota la cunaba
عفرت واحد هنا ما سماله تايم إسا عيسى طاي هي. ويكسرين بقى مركا عيسى ما كان لون هذه نقط هذه عيسى عيسى قاعد وضع شين عيسى مرونكي لقى سعر ماشي ما أنت وايو وحامات وضع شيء عيسى ورمو يوم هوها عفر يقع المدرة ويه قال سواها سماها ما تكلم شيء أنا ولا قب حين حتى سماله ما دلقى سعر يبلغ توضي بقى ولا قب فوق يجيبه مركا قرشها استراتيجية نوع عاصي يهذا هو تصوب حسه dad kan hadda meesha laga waxaanay laga barakeeyayna anfar iyo dad kale isku dhafo Soomaali ka meel ka laga keenay ah yaa la dajin doona meesha anigaa midba waxaan arkay commentiga wuxuu ku soo qoray in oo nimankan maxaan ku dhahay deegaanada Soomaaliland ee isku wada qaaday isku dood qaaday maayna laakiin qabaailka qaarkii ee deegaanada adaga iyo anaga dowlad deegaanka Soomaalidu haddii walaalnay alaanaga subaxa soo hortaagnay oo hadda ay sir bidays inay naga yar tabaroon tahay dulka meelo kale bedelaan bu taagan yahay no anaa ku iriba ma la xitaa muqaal aan dubay waxaan ku iri war in aday rayaalo dulka noo kale bedela dulka oo yaano kale bedela dulka dhan ma haba hal gool bisna nasiiba inta dhan dulka dhan idinka degaba hal gool bisna nasiiba yaani dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee bahashan af guduudu ay dhibtay xagga ay Soomaaliland ba loo raray laha qolyahan jacayl la xagga loo soo raray laha gobolka murudey jeex bas yaan la siin laha ila barbarada intaas ها واحد كلامه رمنا بقى واقف انت كلام بقى اتضنا قطع هي سمعلك وما درسنا ماشان دونا لا ادي الناي انت بس المسيو يديك صور راعة اتوبيا الهي بقى اقوي حكا دعا مارتك غير اركيد حكا يا هوي ولو كفصان ايو هولو ولو كفصان ايو ابو ذا اللي دلي وايين الجيل الجيد ايو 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 يا اركيان انا دو سمعلك حيد هان اقادينك ولو كميستاء ولو كميستاء يقول هيا ايه كومي هيرين ايام صح اديك اسكا ايلان ايين مثلا ادو كوكي يتوبي انت لاقنا اريا كورتاغن ايغا وا وما تدا كوسو فسخدا waxa way meel meel mara malaway wa maanu tan horta bidhaan meesha ka sheegay niba buu qoray ninkaas waa nin sargaal ah oo wuxuu ka mid ah sarakiish Itoobiyaan ka ah deegaanka Soomaalida ka soo shaqeeyay ee waliba ka soo dagaalantay jabhada oo nalaf itihaad kala soo dagaalamay buu ka mid ah sax Soomaaliya xilliga ma la zanaabooto buu weyn oo maxaan ku dhahay madaxfiyada la dhigo rasuul wasaaro akhristay oo madaxda maxaan ku dhahay mid walba loo qeybiyay ma garanaysay yaa yaa jir buu gaasi sida la tilmaamayo bariya dhexe buu qoray laakiin taariikhdu qoray la iima sheegay wuxuu yiri ninka waa runti buu fursu wuxuu yiri gobolkan Soomaali galbeed dhe soobiyaan oo magacyo badan ma garan midka kale 54 gumeysi ba bixiyay laakiin kale 5 ugu yeedhmayn waa magac gumeysi weey Soomaali galbeed baan dhahayna ma gobolkan ogaadina Soomaali badan ba ka hanaaqdo ayadana waxa weeye dad badan ba ka hanaaqa ayadana bal waxa weeye waan duwa loo yaqaan laakiin Soomaali badan ma ka haya ya ka hanaaqa marka bal Soomaali galbeed ba hadaan dhahano ninkaasi wuxuu yiri niman yahow gobolkan aad arkaysan buu waa wuxuu la mid yahay iyo Soomaali horta Soomaalidaas uu ka hadlay wuxuu yiri Soomaaliya waa diin aan qolof lahayn buu waa diinka qubkiisi hoose buu waa hilbihi buu Soomaali qubki kore ee aan jabeynina waa dowlad deegaanka buu sax waxaad ogaataan buu aanu Soomaaliya ka soo shaqeeyay dowlad deegaankana ma ka soo shaqeeyay qolofka naga hortaagan Soomaali xeebaheeda iyo badaheeda iyo meel walba inaan gaadno waa qolofka diinka kale buu qolofka diinka kalena ma jaba buu waxay la mid tahay buu dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ayaa qolofki abuur sax arintayna runtahay baan ku sheegay dad badan ba ka xanaaq laakiin wixii ka xanaaq anagu dad naga ma gelinay sax Soomaalida maanta waxaad ka garanaysaa madaxi ugu sareeyay waa Xasan Sheekh Maxamuud maalinka hore wuxuu lahaa adagoo koobaad waa AS maalinka talabaadna wuxuu yiri waa Itoobiya daraad shirki lagaga hadlayay bariga afrika lagaga hadlay iyo wuxuu yiri sidii islaan la soo baxay war anaga waliga naga waa niraba walaalay Itoobiya hada fiir had waliga naga naga maqlay meesha Itoobiyaan baana anaga meesha aad deganay lagu dhaqad hadaan adsan wariyay adsan habeen ku dhex lugeynay waxa xafadaha ugu tuug badan way ugu tuug badan waxay wataan baangaday wataan tuuriye wataan warwayii hore 2003 iyo 2002 anagu ardayo yar yar markan haya arad iyo meelaha ka soo lugayno wayna garan kasta waxay ku leeyeen usoo yelo joojka ya jigjigaal kuwan waa ciyaalkii jigjigay inaga daayay ku leeyeen yana dagaalamayna Soomaali haday arkaan inta jeeren ka fujeenay Soomaali haday arkaan waa hilib silway sax
labaatan iyo wixii ku digi inta jeer baan yaan ka fujin ugu wareeyaa waxa suur gal ma hoona wareer dhaga xayaanta qaatan jaasiya oo dagaal la galay marka Soomaalidi ki ugu geel waxa la yiri waaweynkiisu durduriyay waayelkiisu aragisi maxad u moodaa xasa sheekh ba marka wuxuu leeyahay Ethiopia waa si naag la la soo baxay waa walaalaha naga Ethiopia waa walaalaha naga ee maxaan ku dhahay haday xeebo rabto xeebaha way soo gaarisa waasiinayna hay Soomaaliland waa tan artashido waan gartay heesaha u qaadayba heesaha ayaan halgan oo new policy kamidna oo beesha ka soo jeeday ayaa naagti heesta afarma kuusis ko ee horta ee fargodow ee horta Soomaalida marka fiirsa waaqi dhabta lagu jira ee galbeed sidoo kale soo laaban doona xuga ka soo korbaya ko ee aad bay hawsha adagtay hay Soomaaliya Soomaali oo dhanba waaqi ay wajahayaan aad bay adagtahay waxaana inta ka dhex galay wate waxa la yiri 20 kiis sano ee ugu dambeeyay baa la khatar maanta Xasan Sheekh Maxamed intuu hoggaaminayo khatar ka weyn ma Soomaari baa la dalka Soomaali ah ma Soomaari qabaail kale isku hurnay hadda labada beelood walaalaha saacad ka iska dhigay dad iska dhigay Ethiopia hubaynaas Xasan Sheekhna wuu ogey laakin Xasan Beesa u darandee lacag baa u daray Beesa u daray Xasan marka horta xaaladu way adagtahay ee maamulka Soomaaliland ee wadada hadda ay ku socdaan wada fiican ma waxa looga boodayaa een meel aan laga soo noqon doon ayaa looga boodayaa oo god weyn oo dadkaas lagu ridi rabo oo gumeysi ayaad moodaanka Muuse aha inuu hadda uu dadkaas u horboodayo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ka haysteena ee umada Soomaaliyeed dhaartayna waxaad moodaan carfalaas badan ku jiraad moodaa carfalaas ma hay macna ba ma leh madaxweynu macna laba ma aha madaxweynu macna laba ma aha marka waxa socda markaad fiiriso waa wax aad u maleen in meel fog laga raadin doono hadda waxaan arkay in aqoonyahan uu ka hadlaya oo xog waxa soo baxday in nimankii yarka ee Soomaaliga dhulka dhuldeen jireen wafdi ka socda in la geeyo dalka Qatar xasan wafdi uu dareebay la yiraahdo waxa maayo kuna seen hoos wala qarinaya xogtaas waxa waaye nimankan yararka inay dawladda awood qayb si la noqdaan konfurtan ayaga loo digeeyay ila Ethiopia heshiiska qayb ka ah Ethiopia waqooyi ila wixii dhankaas oo dhan bay qaadanaysa yar kuna konfurta lugu barnaamijka ta qaraxyadaha ee waxba system kala joojiy ayaga dheer anaga dawlad noqonayna adduunka ma la macaamilayna argagixisnimo ka tanaasulayna hawla noocaas ayaa la wataa Soomaaliya waxay noqon doontaa dal aan passport lahayn dal aan lana gelin lagana soo bixin oo liiska argagixisada Soomaaliya waxa qabatantii dib ugu laaban dawladnimadeed way baabi aqoon shahaado ma yelan shahaado jaamacado laga soo baxay gudaha Soomaaliya adduunka ma aqoonsan doon waa gudka lagu yiri magacana Soomaaliya ka ahan doona waa wadan blacklist yar gelinaya waa gartay waxa xasan waqti xasan waa gur ayada blacklist dalku galay oo ilaa hawadi shishers loo dhiibayo yu ilaahay farmaajo keen labadii sano ka hadalka Soomaaliya qabta laanta galay horta xasan wuxuu urursaday horta nimana ku kaxumaa urursaday waxana waa ururway ururkana dam jadiid baa la yiraahdaa waan gartay nimba maan loo taanago meel cafeteria shaah ka wada cabayna yaa waxa la soo hadal qaaday niman la yiraahdo asaaciduna bil haq miyaar wax noocaas oo kale ku soo gaajay iyo ku soo galaan kuwi soo caamay ma dhaxay soo baxay soo baxay hay xaqiiqda bay noqday Muqdisho iyo xarumo ku leeyihiin hay asaaciduna bil haq hay warqalo asna maxay ahaayeen ma kuur waan gartay suuyo waa takfiir laan kamida laan takfiir ka baxday waa laag takfiir kamida hay wuxuu yiri sideedaba waxaan madam jadiid ba ما اسعدونه بالحق با ما تكفير با سراعوا هذا ما وحبو كل مثالي مد كم مد كم القبائل كالصوماليه يكون مثالي اما قيد وين وما قرنسا قرعو كم مثالي وحور قيد قد بوله هي بول وحنا والله ما بول مرك هي وحنا والله ما اي اسكوري اسعدونه بالحق تكفير كلو شيغان دم جديد شباب وحنا اودي كوا كلو ايغان حساب ليه سلفيو سوراع وحنا وادامير يا لبدي سي دغوت waan gartay waxaanay waa damer laba is dhagood waa tanaal oo taka hadlayo xuluul nin xasan turaab nin loo rajiray oo ragii inqilaabay suudaan kamid ah nin wuxuu aqoon yahana yaa aljazeera laga wareystay xuluul niman kale markay meel qabsadaan ururadan maxaan ku dhahay islaamistiga ah sidoodaba ama kuwan kale dawladaha ku hoosnaan waa maxay dawlad si loo dhiso ma yaqaanaa nidaam ma yaqaan waa maxay walaal waxa su'aash ma la wadi sidoodaba system inay wax dhisaan ma diyaarsan bi looma diyaarin bi qulqac ma loo dhisin inay wax dilaan iyo inay wax gaaraysiyaan iyo inay wax fogaayaan iyo inay wax bad ka tuuraan booyane looma ba tababarin buuri lama manhajkooda ma aha buuri looguma talagalin buuri waxana asalkooda suuudiga u ah
سعودي قرطوا واحد أبوه سعودي أبوه دوا سعودي سعودي أنا مركي دجال كي أفغانستان والسعودية لا دجال مي ينمن كي محن أفغانستان يعني هنا روش كي وكو قادة هي محن قلها ودمري كجو أي تشارهان السيدة محن قل أفغانستان قالت دجال هي بالكاجي دمنشري رجع السيدة قوي هنا مركي ماشي لقيني واحد حلق عسل أبوري أسامة حلق عسل أبوري وحاله أبوري السيدة ده ودمرة إسلام كله بربر سعودي قلت هذا الشيء جاي كوا كسر هذا الشام هذا ما كده سيني فيري جامع سعودي قلت دين كوا كسر بحوح كرامه سالته برا وأدم حاجة وأيده ودم مليقان هذا فيري وكعب سنينا ما يسينا الشغل بقي يسينا الشغل وكعب سنينا لكن متكمل المشايخ اللي جوا وين تدفر بدن وأوجيه وحكونوا لي هذا الكمريكان ومشايخ ده هو وين ذلك مراكي ما هي الصوماليين هي الصوماليين الصوماليين ويجي مداو نيروبي يجي مداو مرر بدن بوحكو سمية خطبة بلقى دقيسته هي وال بقصلا دي شيخ هبل سودو وين لا صعب التومي لا صعب التومي بلاية لليه هي نكاسي ضد بدن ويجرنا يا وانك وقيلة بدن حل الدولة دي فرماشية خيره وانك وانك وقيلة بدن الصومال هو هذا جرناش هي وذات كاس دولة مكسور جدا مكسور جدا ما دقال هالقو قادوره وين قلت؟ وانك وق قيلة ضبطنا. هي. حلق فرماشو. هي. حتى سوق قيلة هي بقولها ما مقش. ما هذا يو؟ هل وذات وق قيلة هي ما وضعت؟ حتى وقفر ده. وقفر ده. هي. ما قيلة يندي. حزب وذات قلي. حزب جودين ووق قلي. بربرو تدل كصومالي خالي بكو ينكا سي. نكا سي وحويان هذا كور بحولية بس بورك ولا يقعد. هي. مريكان كه. هي. وجو ورسي هذا مريكان كرجو وهم كشرة. هي والوغي الصومالي فربدان قربها يبال كيتشو ايو كوجرو اسو ولي وحو قابلسان هي قيبتها لا دغالنكا دولنمدا دلك الصومالي كوكيا وانا نينكا مركو وعدي سو استاغو سو خيجين نفتس كقال نفتس كقال هي لكن دد بدن ويقانان هورتا الصوماليا وحا وخربي وحا ويا وحسن شيخ اي وداد اي وداد لمودوي وداد لمودوي وداد ما هدي وان وداد لمودوي هي دد كانو عاسا هورتا الصومالي كو حبسد أيوة. وانا دادك وفرها بادان ايتوبيا اذيك ستي اذيك سنة سنة ان دالك الصومالي الغوري جيو محاكو دها قميسك ايتوبيا وانا ارد مرك ماشي تالو حوي ومد دي الصومالي دي ودني قودي يا عاقل قودي يو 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 وحي قودي حقي اذي دك ولا دل روي لكن رحت المحل لها عقل كي يودني الصومالي هذي دي بكسر بيح دورة صبيح دورة وهاي صبيح دورة وصبيح دورة هل سيجا جنت هدي حسن شيخ دل كان هل سنة يبر بعوسي هدا وسيدا سيء هذا ملك قرطني والبو ملك فوق ما قلت له هرب كردي دي بلو أركي ما يحسن شيخ هدي وحسن شيخ بده وين سيء هذا ولا إن ملك الصومالي اللي غير هادين وان واحد دولة النمل اللي يده هذا نكاسي واحد دولة النمل اللي يده أو الصبح مركو صوت وصدان كذا قلنا قاعد يدان صومالي وابنك حلوتك هي نينا صاحبنا هاي دولة أشقية يا وحول إني هو ماشى دولة النمل كمان شرتي حسن يفهم لين هرت ماشى مع مشامبر وين قلت يرو فهم له هو أسرع ما يسيق ساعة يا ماشى مع مشامبر واحد دولة النمل اللي يده هذا حسن كون فكر هاي أنا ما بشرتو سواء قلت ما لكن تعرفت بقول سايو وحان لي أنا مد بمال وتحول كل يرو وعلانه تيك توك وعشمية ضرتيه اسكامعي سيجا مي سواد قرر سوالف قرر يانا يا مد كله أستجرا وعلانه سوالف ودوالي هيني وأستجرا ما قع كلا لوش شيء جاي يا وحوكولي كونفرياتكو دولة ما يقانا صد حشر كارو نابور أنتوا ولي مقابل خوذي شغل دولة ما يقانا إذا يقول سكر فري مركز حسن شغل مركز فيروسو كونفر عدل بابا نعبة دولة نمدو يا وحش شجرة يعني يا هذا حسن شيخ روح أركي ونهي نور وام حسيدني وام حنين على وراي سو فيري يركون عقب درس نجر ما يا هذا ورطة تسيب مركي الله فيريو إن حسن شيخ يدم جر أدر وح وح كود درس نجر ما لهاب خير مركي الله هاب وين قلت حسن شيخ هذا فيرو حنلا يا نو حاجة هذا كار وادي قام كشيب عنو ملاين ياي وحالي هبل وحاله ده هبل وش و و وسكي الريح وانا شيء كل كلب اللي هذا حسن و وسكي الريح وانا كالكال شيء وانا شيء كالكال هي تصالي يا ربان كوسين هي سيدي سو خيجين هي موجد واغي و دورشده دورشدي هره سو سو خيجين هي موجد ها نين دبد اما ويل يرو ابي لي يدهدي يو ودن درسك اما لا حدلي اما ما لو عق جوغلي وكشلينو مايا دعيدون بو دعيدون بو لالادين با اوديغي وينا دبد وين يا وينا تركي ها اوديغا اد مودو دعيدون بو سو لالادين هي حنا رنو كالادم هين انو كادم بو هي هي بوتلان كوتر مليون بو كبخي هي بالمعيدان الصومالي كل سوتها المال لو تكهل هاي
دخل والله حياه لو ما سعودين دخل والله حياه لكن لو ما سعود مد كلي حسين نكلي هذا كان هذا أمنك ها أرتا هيدو شقيا هي هيدو شقيا وانا شاطر سو مركي ورنا هادي ذلك الصومالي ببرنسي يبلش شقيني هادا هادا كرو شقية وانا كلا عيدا صومالي سيدوي تونك لا فكرة ما شفتين كلاوي نكاسها قربوا بلعا وهادا الافتيجي الصوب حسين يوتوبيان كلا شقيني اي اسعار لا مركي امد الصومالي ورما الصومالي برتاس كورست ورما الصومالي كبرتاي امد الصومالي انا وحاوي ان الهي وحكى ابحيا مويان حسن الشيخ معناته هوكان كيا ملف والد الخالي مرفق ولا غيره. لكن هاي وحنا هنا قلبيت كستي قلبيت كستي ولي ده قال دوي سؤال. هاي. ولي لما كلعت كانن. هاي. حبته ويد عيسى. هاي. حبته ويد عيسى. ساعده ويد عيسى حبته. كو. لما عفرت سورة العلي. وكو. مركور ويد جبان. هاي. ويك على ملتيه قال كمرن. هاي. مرك كلا هو عروس لوس وراي. هاي. قلب عليه هذانا. هاي. حد ساعده ويد عيسى. هاي. نسر قال هو الحجر لسمين. هاي. وماشي جوجا. يا وحيري. دولانك عرس يعني وصل حد من ملتري جوا كجرا لجرن مايا ما دركي بلقي سوسيبي ما درك لقي سوسيبي هو بق عرس يعني لو قرا عيا يعني لو قرا عيا بير ضوا قوى حبها ينا لقيها فرق الميزد بير مركا سومالي دي ولا تشت أدي أبو ماتي يا هاي بدان وكورينا ونما هتعلنينا داود يا الحبين تاني فاقدات دايما هايين وكوكونا ندينا انتين دود بوكل مدونا بتكمل لما دوحانت كغتينا سيدا ينا بتقلي